dowlad goboleedka Jubaland waxa waqti xaadirkan ka soo baxay awaamir la xiriirta doorashooyinka ka dhacay deegaanadaasi warbixin ku saabsan ayaan halkan idin kula wadaagi doonaa soo dhawaada halkan waa hiiraan weyn Cabdiqani Cabsabla ayaan ahay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubaland waxa ka soo baxay awaamir la xiriirta doorashooyinka waxayna sidoo kale tahay amreen in ciidamada amaanka ee deegaanadaasi inay heegan buuxa galaan si ay balmarkaasi ugu shaqeeyaan badqabka deegaanadaasi qoraalka soo baxay wasaaradda amniga ayaa lagu faray ciidamada amniga Jubaland inay galaan heegan buuxo oo la xiriira amniga waxayna sidoo kale wasaaraddu amartay ciidamada inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda la xiriira wasaaradda amniga gudaha ayaa sidoo kale sheegtay in musharaxiinta iyo sidoo kale daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka in amnigooda ay sugayaan ciidamada amniga Jubaland gaar ahaan kuwa booliska waxaana lagu wargeliyay arrintan inay la xiriirto taliska booliska si loo ilaaliyo awaamirtan ka soo baxday dowlad goboleedka Jubaland ayaa imaaneysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u sheegtay inay guud ahaan ka dhacayso dalka doorasho qofiicod ah waxay sidoo kale tan dowladdu sheegtay in balmarkaasi dowlad goboleedyada qaar ay balmarkaasi doorashadooda ay dib u dhigtay Jubaland ayaana sidoo kale ta ka mid ah dadkii ka hor imaatay axmed obo oo ka mid ah madaxdii ugu horreysay ee ka qayb gashay shirkii golaha wadashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa markii dambe isaga baxay arrintan ayaana u eg balmarkaasi inay ku sii kala fogaanayaan dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubaland Puntland ayaa sidoo kale iyadana hore ugu laashay go'aannada ka soo baxa shirka golaha wadashiga qaran oo balmarkaasi shir gudoonka ka yahay ama sidoo kale uu qaybta ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 204 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo